subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay igu dhacday anigoo college dhiganayo. Hal maalin waxaan go'aansaday saaxiibtii Fortune inaan la soo seexdo. Anigan waxaa la yiraahdaa Bilan, meesha pizza ku cunnay, TV-ga yar daawanay, qadkan galnay, waana seexanay ugu dambeyn. Anigoo Bilan habeenkii ma seexan karin sababtoo ah gowr fulaya ahaa. Qofa daaqada soo istaagay waa garan waayo wuxuu yahay. Markii dambena waxaa isir waa qofku ugu dheelaya iska seexday. Hal bil kadib waxaa la kulmay saaxiibtii Firdowso meel maqaayad agtooda ah. Waa la sheekaystanaahay dhawaa iga qurxoonta ee qaybta fashionka maa ku biirtid. Middeeda kale habeenka gurigiina seexanaya waxaa hortayda soo istaagay gurigiina masheedaamuu leeyahay inaadeer. Aniga waa yaabay saaxiibtii waxaan ku yiri makaa dhaba ma maqashe. Hooyadayaa wacaa bal wax yar isud. Hooy macan gabadha saaxiibtii xataa wixii way maqashay maxaan sameeyaa hadda. Allahooy waa kaasoo gaaraya. Saaxiibtii waxaan ku yiri naheedhe riyadaas anaa ku riyooda mar walba waana wax dhaba. Maxaan sameynaa hadda qolada booliiska ma wacna. Ani waxay la tahay gurigaas qof kale inuu ku nool yahay. Dhibkaana wuxuu ihaystay muddo 5 bilooda 1 ilaa 2 maalinna ma aha. Dhibkaana kuma noolaan karo. Hadda waxaa jirtay mara hotel ku sugnaa. Hotelkiisa u joogay habeenkii ma seexan karo. Qofa idhahay waxay timaha faantada la kac. Yaab! Habeenkii oo dhan dhafad. Anigoo Bilan ah arintaas markaa maqlay la noqotay waxaan ku yiri. Naheedha Firdowso alaabtaada soo xirxiro. Hotelka ku laabo gurigeygana imaa oo hinay bilaaw. Waxay tiri saaxiibay Bilanay waa ka cabsanaa gurigaas isoo raac. Hadda waxaa soo qaadana taksi. Meesha markaa soo gaarnay aniga waxay ila ahayd wax inay qaldayeen. Albaabka markaa furabo qofa ii wacaayo. Naheedha waxay timaa dhuxusha leh anigana yaab. Albaabka saan markaa u furay waxaa arkay biyo dhulka daadsana uraayo. Sidoo kale dhalada lagu shubo kaluunka ebery ahayd. Kaluunkiina meeshuu ku dhintay qolka dhan uu isqabsaday. Ha saaxiibtay waxay tiri naheedha meeshaan waa halisana keen. Waa soo wada baxnay magaalada sa awooda socona naheedha. Maxaa sameynaa hadda? Wallaahi ma aqaan saaxiibay Bilanay. Naaska amus wax walba hagaagaan. Waxaan keenay saaxiibtay gurigeenna naheedha beriya booliis wacaynaa arrintaana waa dhammaynaynaa. Sarirtaa ku wada fadhinay arkii dambena waa seexanay. Markaa soo toosa waxaa arkay miskoolo badan oo laysoo waca hooyadayina ahayd waa ku celi hooyo ii waransee tahay. Naa Bilanay hooyo gurigaas qof maa kula jooga hadda maxaa dhaca hooyo. Kadib waxay bilowday riyo ku dhacday inay iga sheekeyso. Waxay tiri gurigaa markaa joogay nin baa daaqadda iga fiirina caata badan. Wuxuu ku hayay ninka may soo baxda maandhocaddana kala siibay. Maxay u soo bixi laaday sabab aniga waxaan rabaa bannaanka inay imaado ani ayadaan kala dhammaano. Cabaar kadib hooyadayaa soo kacday riyada ayadoo ku jirto. Waryaahe meesha maxaad ka qabanaysaa axay caatada badan. Haah way soo booday riyana ahayd. Markii dambe daacadaa noqday hooyadee wax walba u sheegay waxay tiri gabadhaas meelnaha u wadin waa idin imaana hooy macaan may faanti. Gabadhaasna muddo bilay nala joogtay. Waxaa jirta gabadhaas eeddadeed oo waxyaalo qaar ka sheekeysa quraafaad markaasi tiri gabadheeda sidaan maxaa loogu galayaa. Haddaba Firdowso eeddadeed waxay tiri gurigaas sheedaamo badanaa ku nool waa in laynka xijaaba. Anigan waxaa isdhihi jira martida maxay u imaan laayeen gurigiina. Hooyaday maalintii dambe cusbay soo gaday meesheena ii saartay. Waxaa jiray nin noo duceyn jira maalin walba. Seetaa adeer bal ii ducee bal maanta. Saaxiibtay Bilan waxay tiri ugu dambeyn gurigaas waa ka soo guurnay. Ninka guriga lehna waxba qeylo kamu keenin. Aniga waxay ila tahay guryaha raqiiska inay sheedaamo ka buuxaan ee halayska ilaaliyo. Mar walba waxaana ku ag socdo waxaas madow. Asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiinna. Aabbahay ayeydiis waxay uga sheekeysay nin qalbi fiicnaa oo ku noolaa Mexico 1900. Haddaba qisadaasna aad bay halis u tahay. Bal magaciisa ugu wacna Xuseen. Xuseen waa magac caan ka ah Mexico. Ninkaana shaahu jeceli zayd inuu cabo. Meeshii ku wada caweeyeen markii dambena way soo wada baxeen. Okay saaxiib baa lagu arka haddee. Qof walbana dhinaciisu maray kulanti dambo xiiso leh. Haddaba Mexico waxaa la isticmaalaa fardo iyo socod wax kale ma jiraan.
waayo wixii ahayd 1900 waana waqti qarni ah. Haddaba sidau u sii socday wixii ku gaartay habeen, ugu dambeen wuxuu soo gaaray meel buundo ah, buundadii uu ka dhexbaxay. Dhinaca kale buundada markaan ka soo dhexbaxay, waxaa dareemay cunug yaroo qeylinayo. Allahooyo macaane, maxaa iga dhaqaaqday? Ay, anigana waa yaabay. Kadib waxaan ka soo degay fariskaygii, cunuga dhinaciisana u soo socday. Anigana ciyaalka yaryar waa jeclahay, cunuga waa u imaaday. Waxaan ku yiri, maxaa qaldan? Dhibka ku haysta maxaa waay? Markaasoo wuxuu igu yiri, waa lumay, i caawi bal, xaafaddeennana igu celi. Okay, adeer, dhib ma lahan, waa ku caawinaa. Farskii aan soo saaray waana soo wada soconnay, waddadana aad bay u dheereed runtii. Anigana waa yaabanaa, waxaa islaa cunuga amay gaajo haysaa. Waxaaba dareemay uu cunugaanoo gadaal iga qaniinay. Anigana waxaan ku yiri, maxaa qaldan adeer, maxaa gaajo ma ku hayso? Markaasaa arrin la yaab uu ii sheegay, aabo aabo, ilkiyaa ii soo baxay. Aniga, yaab. Anigana waxaa isiri, talow cunugan maxaa waay saacaddan ilka u soo baxay? Gadaal markaa soo fiiri, waxaaba arkaba cunugan ilkihii soo dhaadheer, la yaabi ila noqotay, wuxuuna u ekaaday qof horor ah. Wiilkaanna wuxuu igu hay, adeer ma noolaanaysid? Waa ku cunaya, xagee geli doontaa? Ilkihiisana aadi u dhaadheeraay. Aniga ugu dambeen waxaan sameeyey fariskiya gadaal u leexiyey. Anigana waa ka dhacay wiilkiya fariskii ku dulharay. Waayaab, marka waxaa isiri, muxuu u soo dhici la'yahay? Xuseen waqti badan ma haysanin, sidoo kale waa ka xumay fariskiisa uu ka lumay. Wuxuu arkay fariskiisoo meel dheer u sii socdo. Markaasuu kacay, waryaahay, fariskaygii jeclaa, lakiyo, xagee u socod la iga dhaqaaqaysaa? Waa soo daba orday marka. Anigana waxaa islaa, talo cunuga xunka faraskaada intuu uu sii wataa. Ha, maalintii dambe waxaa dhacday. Saaxiibkii wuxuu igu yiri, war hay dhashaa ma soo cabnaa? Ana waxaan ku yiri, waqti dheer ma qaadanayo saaxiibow, laakiin waa wada cabbaynaa. Aad baan u cabsanayaa, waana qiso xanuun badan oo dhacday oo Xuseen ku dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadii. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'll